mahadsantahay TV-ga Shabeelle wa mahadsantihiin subax wanaagsan inala leh wa ina ilay raajicoon Allah u naxariisto gudoomiyaha ku xigeenkii maamulka ee maaliyada ee degmada Awdheegle gobolka Shabeellada hoose ee Fiqi Cabdulle Mayo ee saake salaada subax asagoo ku dukiday masaajidka ee dhabarka dambe ee Eelgaabta ugu yeela soo salaad subax ku soo dukiday ee ka qaxweeyayo meesha lagu qaxweeyo oo Eelgaabta ee la wada yaqaano asagoo halkaas soo fadhiistay ay koox arxalnaayayaal leh meesha ay ku dileen ee waxa leenahay sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo isla markii warbixintii aan soo gaartay alxamdulillaahi waa lagu baxay kulay hadda hawlihii ku wada jirnaa sidii loo aasi lahaa iyo qaabkii wixii hadda kugu jirnaa Allah u naxariista leenahay geeri kadis oo naxdanay ee waayahay falka dilka halka uu ka dhacay sidaad ii sheegtay waa Eelgaabta gudoomiyuhu wax ilaala ah ma wadan miyaa xilliga dilka u dhacay maya maya waxa ilaala ah lama socolin gudoomiyaha masaajidku ka soo baxay ee gurigiisana meesha maba u dheer meesha uu degan yahay mid kalena meesha wadii dhankan qibla la fiiriyeen oo afaafkii hore madaxtooyada gadaalna xabsigii dhaxay maxkamadii ayaa jiraan ee marka jakaboonta ku dhaw madaxtooyada laga ilaaliyo meesha qaxwada lagu cawdo booliska ku sugan meel waxay ahayd cabsi laga qabin oo hadda salaad subaxna waa ahayd subaxnimo waa ahayd ciidankiina meesha ku sugnaa meel amaankeeda la isku haleeyay ahayd ee runtii marka xogaa amaankaasa iyo madaxtooyada meel ka dhow waaye iyo galaalno waxa ka saaran meel xogaa wanaagsan waaye ee dad dagar qabayaal meesha ma ima karaan isku haleysa ku jirtay tiisina waa ku timid oo tiin rabaa waxa soo dhan weyna ogeelka dhan ka qaaday alxamdulillaahi intaasayna ku dhacday sababta waayahay ee gudoomiyuhu ma Muqdisho deganaa mise gobolka Shabeellada hoose gudoomiyaha gobolkan waa deganaa Muqdisho naxaasa oo deganaa gobolkan naxaasa oo deganaa sidoo afgooye oo kale waxa deganaa wiilal asiga u dhalay iyo xaasa oo jiray afgooye oo u degan runtii gobolkan waa deganaa Muqdisho waa deganaa dhankan xamar weyni waayahay wax digniina oo soo gaaray inta aan la dilin ka hor ama xog uu idin la wadaagay ma jirtaa marka laga soo tago Allah uu naxariistay dilkiisa may aniga saaxiib ahay habeenii maal waxa kala waraqada jirnay waa sheekaysi jirnay oo dad aad isku dhawo markay maamulka la yiraahdo maamulka iskaga soo sokeeya ahaynay waxa hadda waligiisna ima sheegay dad isku sirro ahaynay waligiisna ima sheegin wala hadasiga u hinjibaaday ama wax dacaba ka ah ama wax soo waco digniin si waligiis ima sheegan oday oo wuxuu ahaa runtii wanaagsan waa iska sheekaysi jirnay waxa hadda dhibaato oo anaga daa ognahay ama oo ii sheegay ma jirto maamula dilaa ninka ugu dhabaa ahaa saaxiib la ah marka niyo wax faafaahin ama weligiis wax ridboodna kama helin waa nin iska degan oo adduunkiis iska haasto nabadda ka shaqeeyo sidii iskalen ogees ahaa xilkan ka horna ogeeskii wuxuu ahaa oo beesha marka niyo saasay wax u jiraan wax caqabad ah oo asiga ila wadaage ma jirto waayahay Allah u naxariistee gudoomiyaha imisa sano jir buu ahaa caruur iyo xaas ogaantaada imisuu ka tagay iyo di caruur iyo horta gabdho iyo wiil reer wada leh oo waaweyn oo ka tagay asiga aan markii loo qiyaasin 70 lixdan iyo 8 meelahaas oo jiray ma fahmin aad iyo aad 70 lixdan iyo 8 70 72 intaas oo u dhixiyay wala 72 meelahaas oo jiray waa nin ogeysan soo ahaa oo ogeys waqti dheer ka soo ahaa ayuu ahaa nin wuxuu ahaa taariikh yaqaan ah nin wuxuu ahaa nin wadaad ah runtii diinta aad ugu xiran runtii hadii meel isku tagaataa asiga mobilkiisa intoo soo baxso quraanka akhrisi jiray nin sheeka oo badan oo adduunka iyo fadhigudir ku mashquulo ma aheenin marka alxamdulillaa intaa ka ogahay aniga wax badan ka aqaanaa nin wadaad oo ahlu diin oo ah ilaahay sabar iyo iimaan laa naga siiyo laba xaas oo ka tagay caruur badan oo ka tagay allah barakeeyo meel walba ku wada nool adduunka ama gudaha soomaaliya marka alxamdulillaa intaas ay aheeday saaxiibkeygina waxa leenahay umada ilaahay iyo dawladda koonfur galbeed iyo dawladda federaalka iyo xeerka oo kasoo jeeda iyo guud ahaan asxaabta sabar iyo iimaan allah ka wada siiya leenahay wax kale oo hadda noo furan ma laha way hadiyad badumahsantahay